siyaasada gobolka geeska afrika ayaa gadgadoomaysa islamarkaana waxaa kusoo kordhay qodobo iyo arrimo waaweyn oo aan ciduna dhaadeynin iyadoo sida dabeyl xagaaga siyaasada gobolka ee fadiisan weyday hadeerta ay u muuqato mid ugu dameyn kusoo orortay nafsi nafsi kadib markii la sheegay in xukuumadaha adisabaaba iyo jibuuti ay qarka u saaran yihiin inay dumaan marka hore daawada ku soo dhowaada barnaamijkeena waran wareyn oo aad ku maqli doontaan qaababka horta leh ee ay u dimeysiyo ay meesha uga <laughs> baxayaan taliska madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaacuul cumar geele iyo kan abii axmed ee fudud magaalada nairobia xarunta waddanka kenya waxaa ka soconaya hadallo iyo weliba waro wado wadayn weyn saraakiil jabuutiyaana ayaa dhex ordaysa islamarkaana marba dhinaca u lalaysa kuwaasoo baryihii u dameeyey oo dhan ay dadka soomaaliyeed ku baraarugsanaayeen in ay jabuuti aysan ahayn sidii la mooday halka soomaalidu ka tiraado lnooswa ayay nootay jabuti kadib marklasoo bambaxday in gebi ahaaba somaliaaysan masrax iyo meelaba toona ku taageeri yadoo dadbadan a ku kadsoonayeen hadalada macmacaan e ka imany madaxwenhi jabuuti dad farabadanna ay ku kadsoomen goorsii horeysay inuu yahay oday soomaliyeed oo ugu yaraan somali wanaagedajece balse siyaasadiisa dhabta e wadahayso oo alahay ayabanaan usoo baxdayaolaseega insidhabau amisayaa inuu maamulka somalilanna gaar qof isaga oga wakiilo intuu u dhiibto u haysto isla markaana ay noqoto meel laga maamulo dhaqaalo ahaan jabuuti oo macnaheedu yahay in dhaqaalaha somaliland oo dhan la dhigo magaalada jabuuti dadkeedana laga xukumo halkaas isla markaana lagu harowsado hadalo aan dhinacnaba u soconin iyo dhinaca kale inuu magaalada muqdisho mar walba qof isaga am awaamiirkiisa iyo talooyinkiisa qaata uu markaa u xukumayo taasi waxay u muuqataa haddeerta in ay soo kayootay kadib markii shacab weynaha soomaaliyeed ay waddankan fahmeen tan iyo sanadkii labaatan labaatankii kadib markii ay kenya la safartay jabuuti

hadaba baryhii ugudambeeyo o han waxaa socda dhaqdhaqaaqiyo la yaable dalka masar waxaa ka dhacay toddobaada ka hor shir aad u heer sareeya kaasuo la amsan ya inu dhexeeyey madaxweynaha dalka masar cabdulfataax alsiisi iyo kan wadanka seretaria science forwarki ascience halkaas wuxuu u tegay inuu helo qorshayaal iyo linkiyo hor leh uu soo xiro waxaana ka soconaya magaalada asmar ee xarunta wadanka secretaria

taasoo loogu darraaday dadkii tigreeg ahaa iyo todobaiyo labaatanka sannadood xukunka dalkaasi haystay dabadeedna ay dhalisay in la xasuuqo gobolkooda dhibaato xoogganna loo geysto sidoo kalena la sameeyo gofsi wadareed iyo dhibaatooyinka kale ee aan kala dhacayn balse waxaa la sheegay hadeet ina ku asbanaadeen <mimitation> labada dhinacb eoousoo rro caogao ib waanawararku sheg inmadax arr uudoonay inymroresiiyo dhowr magaaloa ku muraansanyii rag kala aaro o aam n xiigii mla y bilaabtay kadib maral waara tir a sidoo kalea aadka u cadaadiyy mary ormada uu dhul ugu daray maamul goboleedk tigrea islamarkaan uu ka jaray dhinaca maamulka mxaarada taas waxaa la sheegay inay tahay arinta ugu weyn ay isku diidanan yihiin islamarkaana cadaawadda guunkay uu dhex dhigay ti ayaa la sheegay had derta meel gabagabaha maras oo science wuxuu dhinacyada ku qanciyey in magaalooyinkaas la kala qaybsado oo lagu kala dari doono labada maamul goboleed tigrea iyo maxaariya waxaa wararku sheegayaan in marka arintaasi ay soo gabagaboodo soona kayooto in ay wejiga labaado ee tahay sidii talada looga eriyi lahaa abi ahmed haddaba waxa is weydiin mudan abi axmed iyo asayas afarware goomeed culubin sidaad ku maqaheen barnaami ya dhow horen ka diyaarina abi ahmed ayaa gebi ahaamba kuwa cadfuray islamaran kaga baxay dhamaan balamihii sidadeea muuqata caadadiisa xun ah inuu balamaay heshiisyaaa ka baxo ayuu uga baxay aarwari aaasaisu ogaye in gabiahaa sutada loo qabta reer galbeedk islamarkaanaysan kasoo ag dhowaanin wadanka ethoobiya dibdambe iyo in sidoo kale cilaaqaad wanaagsan lala samaysto dalalka rush ee china bedelkana laga saaro meesha saameynta reer galbeedka laakiin ti waxay u muuqata inuu abi axmed jhuhiba ka baxay dabedna u gurguurtay dalka ingiriiska ouu qoorta u dhiibtay ingiriiskuna inuu ka maslaxay wadamo saarayay cunaqabateyn o ka mi tay dalka ethoobia bedelkana mareykanka iyo wadamada kale wadam a kamid tahadalka maranttimarkaas waxa ka badbaada cunaabatnhaka markanku uu sii nuujiyey cunaabatyntii iyo xanuujintii u ku hayey wufuda kaladuwan iyo ibomasiyin dalka ritra xatauuku jiro kadirinta waaweyn xibiga madaxnawrktas waa dhelisa in al wasaaraa dalkaasietoia uu noqdo nin beenku aambaxay iyo balanfur ddeed wawr oo sagoo aa qaadan ibirka iyo gardarooyinyabee intaba uu go-aan ku gaadhay isagana in loo cogi doono waxaa la sheegay in dhinhacyadu xataa mara ay qorsheeyeen idagaal toosa isu qaadaan haseyeesee ilaa iyo hadeerto heshiisyadii waaweynaa a wadagaleen dalalku kaasoo mid kamidesomala fikradi saad oo aa heisqsgagobomeeasr rasmia loogama saarin lkn si macnaawiaygabaam waanka wadnaa hesiiskaasi dowladi kuma dhawaaqin ama etoopia hanoqotameritria in ay ka baxday amagebi aaanb jexeexday balse si macnaawiya ayuu u dhintay oo labada nin isma noola taasi waxaa la sheega ina dadsa markaas qorsaa masar ayaa waay u balan qaaday madaxweynahadalka ertra farwarke in ay iyadu bixi doonto wax alaalay w rasaas xub iyo agab miltr ee ku baxaya duulaanka abdisabab ee loo yaqaano socodkabdiamagaalada bdisababamaanta ad hereereysantaaydinac walba ay ka hulaaaysa mid kamid dadka xildirayaasa sidoo kalea gobolkan madaxda sarsare ka noqday geeska arica ayaa wuu i xaqiijiyey in eritra aysan gebi ahaanba farala gafi doonin

kacadoonka canfarta waayo canfarta waxay gacanta ku dhigeen hub aadau badan cilaaqaad wanaagsan ayay waxay la wada leeyihiin asmaraa iyo adisabaabo tusaala ahaan maanta uu hallaalay wuxuu hub iyo agaba ay uga baahdaan magaalada addisababa abii axmeddadiyaaro la ah dhanka kalena magaalada asmaraa waxaa kaga socda taageero la xaadle

ayaa waxaa uu ku sifeeyey madaxweynaha <muchas> jabuuti oo dad badana mararka qaarkood saga iyo ciidankiisa ay ugu yeeri jireen hiil walaal ciil walaal wuxuuna sheegay in sababta uu ciil walaal ugu bixinayo ay tahay xogo trabel oo kala duwan oo idilkoodba uu soo bandhigay sida markaasi nacamlimada ah ee dowlada dalkaasi jabuuti madaxweynahoodu uu oga saftay soomaalida marar badan